ciyaar tiimiye qaya leh waxaa ciyaaraya oo aad iyo aad ugu mahadcelinaya marka hore gudoomiyaha waxbarashada oo dadaal badan muujiyey inuu labadan boodhan ama labada degmo uu maanta halkan ku marti qaado oo aan anigu wasaaraddii iyo maamulkii wasaaraddiiba aan odhannahay waxbarashada iyo sportigaba waxaan maanta halkan qiimihii qaaweyn ugu leh isdhexgalka aynu wadno inaynu kor uga sii qaadno marka waxaa dadaal badan laydinku jiraa sidii kor laydinku soo qaadlaa ama waxbarasho ahaato ama sporti ahaato haddoon ahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Tabdheer aanu xukunno degmooyinka o dhanba annagana waxaa naga go-an inaanu kor u soo qaadno waxbarashadii oo iyo dugsiyadii sare iyo boodhamadii inaanu isdhex gelinno inaanu dadaal badan muujino aynu isugu nimid mahadnaqaa kadib runtii waxaan aad ugu mahadcelinayaa ardayda dugsiga qoryaale safarka dheer usoo gashay inay halkan geemkan ka qayb galaan aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya iyaga iyo maamulahooda iyo odayaasha kale ee guddida la socda waxaan kaloo u mahadcelinayaa ardayda dugsiga boardingka ee cali ciise oo iyaguna martigeliyey iyaga iyo macalimiintooda iyo deegaankoodiiba martigeliyey ardayda kale iyo wafdida la socotayba labadiinaba aad baan idinkaga mahadcelinayaa waxaan kaloo aad ugaga mahadcelinayaa deegaankan sida wanaagsan u martigeliyey degmada qorya duruqsi oo madaxdoodii iyo shacabkoodiba iyana ay si wanaagsan u martigeliyeen ciyaartaana ka dhacaysa maanta waxay ku kulmaaya sidaa istuuhu sheegay dugsiga boardingka ee cali ciise oo ka tirsan degmada qoryaale ee degmada duruqsi iyo dugsiga boardingka ee qoryaale oo ka tirsan degmada qoryaale runtii ciyaar saaxiibtinimo oo qiimo badan ayaan doonaynaa inay halkan ka dhacdo ciyaartaas waxaan doonaynaa inay isdhex gashaan ujeeddada laga helay waa inay isdhex gashaan in dhalinyaradu ay ogaadaan inay iyagu iska xigaan dadka mustaqbalkii dalkana ay yihiin si ay deedna mustaqbalka dowrka dalka kaalin mugla uga galaan waxaan anagu ka shaqaynaynaa inaanu fursaday siino inaanu iskiin dhex gelino inaanu isku keen xidhno ayaan
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين. إن إلهي بام هذا سكله إلهي بينو ما هذا غينا ما هذا ما أنت يدرب بينو علنا سبحانه وتعالى وحيد الدنيا وقوقي ما هبنا ينسي إسلام النمط أي كوكتهاي بحبنا هذا لسيو والدنيا كركي ذي الله حقوقي مثلا إسلام النمط نوقف إلهي خيره ينقول قال ذي قيمها إسلام النمط ولا ذهاي inoo raaciyay amniga dawladnimada fursado fara badan oo maanta nin aan haysanin uu garanayo inaynu ilaahay uga mahadnaqno markastoo inuu kulan isugu nimaadnana inuu mahadcelino runtii hadal badan ima hadhin waa uun xiritaan uun inta aniga laygu muunadeeyey wuxuu baan ku darayaa ka horeysiinayaa xiritaanka laba kelmadood maa ka horeysiinayaa inta aanan kelmadaha u gelin waxaan iyagana u mahadnaqayaa dhalinyarada qoryaale ee safarka soo gashay ee runtii ciyaarta quruxda badan soo bandhigtay ee akhlaaqda iyo sharafta iyo degenaansho ay ka muuqdaan aada iyo aada baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa kooxda iyaguna dhalinyarada ah ee ciyaartooyga ah ee dugsiga hoyga ah ee Cali Ciise iyaguna sida wanaagsan u ciyaaray, iyagana aada baan ugu mahadnaqayaa. sharaf iyo karaamo iyo qiimo ayay lahayd ciyaartii ay labaduba soo dhigeen. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxdii kasoo shaqeysay labada maamul. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa degmooyinka runtii halkan isugu yimi, degmada Duruqsi, degmada Dhoqoshey,
degmada qoryaale ee degmada riixro dhamaan degmooyinkaana waan u mahadnaqayaa madaxda ka joogta waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciidanka amniga ee nala joogay ee inoo runtii ilaalinayay amniga iyo maamulka inoo hayay waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxda kale ee ila socotay ee heer gobol waxaa isagu aada iyo aada u mudan siduwaha ciyaaraha oon isaga laba jeer u mahadnaqayo waa markii hore markii aanu qorshaynay inaanu ciyaarihii bilowno si hagar la-aan ay sukaayo berbertaagay si mutadawacnimo ah wax kasta oo ay ciyaar u baahnayd na noo diyaariyey isaga iyo garsoorayaashiisii sida ay ciyaarta u daadiinayeen waxaa kaloo mar labaad uga mahadnaqayaa sidii cadaaladda ahayd ee qiimaha lahayd ee isaga iyo garsoorayaashiisu ay ciyaarta u daadiinayeen labada goorba aada iyo aada iyo aada baan ugaga mahad celinayaa waana arrin qiimo leh arrintaa uu taabtayna wasaaradda ciyaaraha iyo wasaaradda waxbarashadu waa isku mid weeyaan maadaama ay dhallinyaro adeegayaan labaduba waa isku mid waana shaqaana ka wada dhexaysa waana soo dhoweynayaa runtii sida uu noola shaqeeyey waxaana ka rajaynayaa howlaha dambe hadha inay si wanaagsan oo qiimo leh uu inoogu daadihin doono runtii haddii meel laysugu yimaado dee cid uunbay raacaysaa waxaa laakiin muhiimaddu ay tahay labadeennuba waa guulaysateen labada kooxoodba way guulaysteen sida qiimaha leh ee walaaltinimada ah ee ardaynimada ah ee dadnimada ku jirtay oo wada ciyaarteen ayaan runtii aniga qiimayay leh ujeedadan ka lahaana waxay ahayd uun ama aanu ka lahayn dhammaantayo ciddii igala shaqaysay iyo wasaaradda waxbarashada iyo ciddii nagala shaqaysayba waxay ahayd uun in dhallinyaradu fursad ay isku dhexgalaan la siiyo dhallinyaradu fursad ay isku dhexgalaan waxaan ogahay anigu aada baan u ciyaari jiray kubadda giimka halkaa ka dhacay nin kasta oo ka qayb galay oo gudaha ku jira inuu maanta quluubtiisa ku sawiran yahay oo taariikh uu noqonayo xasuusnaanayo muddo dheer dhallinyarada ay wada ciyaarayeen meel kastoo isugu yimaadaan qiimo gaara ugu leeyahay saaxiibtinimada haddaad maqashaan labadaa qof waa saaxiib saaxiibtinimada ugu qiimaha badan waxaa laga qaataa ama ay ka dhalataa ciyaarahay ka dhalataa marka waxaan rajaynayaa labadiinaa tiim inaa laba tiim oo saaxiiba noqon doontaan haddii aad la yidhaahdo kulamadaasuna sidaa uu istuuhu sheegay sida aanu u bilownay baanu u wadayna haddii aad la yidhaahdo degmooyinka iyo dugsiyadaba aada iyo aada waxaan ugu dadaali doonaa inaanu u qabanno ciyaaro si dadku ay uga dhex baxaan kala qaybsanaanta balwadda xumaanta kale ee nolosha ku dhex jirta mujtamacayna say uga dhex baxaan oo ay noqdaan dad isku maaragtay tiirsan dad jir qura ah baanu doonaa inaan soo saarno doonaa dhallinyaro hal jir qura ah oo marka mid suulka xanuuno ka kale u xanuunsado inaanu soo saarno ayaanu doonayna dhallinyaro isku tiirsan isu damqanaysa dalkan iyo dadkan u adeegta ayaanu doonaynaa inaanu soo saarno taasuna waxay ku imanaysaa in idinka aanu isku kiin xidhno isku kiin fursadin siino ciyaara idiin qabanno kuwii kadiska ee aqoontana waa qaban doonaa haddii aad la yidhaahdo marka waxaa dareensanaataan hadafka aanu leenahay inuu ka wen yahay inaan maanta wada ciyaarteen oo qura inaanu hayn inuu yahay inaanu isku kiin xidhno oo aa gacmaha isqabsataan isgarabsataan nolosha isu garabsataan wanaagga isu garabsataan dalka iyo dadka sidaa u anfaci lahaydeen sidaa uu ka dhawaajiyey isiduwuhu ragginaasunbay kasoo dhex baxayaan raggii qarankan ama kubad u ciyaari lahaa ama xafiisyo u qaban lahaa ama guulo u soo hoyn lahaa ummaddan guulihii hore ee gobolka togdheer uu lahaan jirayna dhallinyaradiinaasunbaa ka tagtay runtii marka waxaan ku dadaalaynaa diyaarinaynaa raggii soo celin lahaa gobolka taariikhdiisii raggii soo celin lahaa sharaftii iyo dadnimadii ummaddu lahaan jirtay raggii soo celin lahaa xikmaddii ummaddu lahaan jirtay inay idinka soo baxaan baanu haddii aad la yidhaahdo u howlgelaynaa u shaqaynaynaa fursadahan aanu u samaynaynaa ugu dambayntii waxaan runtii si qiimo leh dhammaantiin idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh amniga karaamada u wada ciyaarteen cid kasta oo inagu garab siisay madaxda degmooyinka ciidanka aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa wareegga dambena insha allah qoryaalo ayuu ka dhici doonaa innagaana soo qaabayn doona waqtigiisaanu haddii aad la ydhaa dhici doonaa